madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa usoo hagabagabeeyey booqasho rasmi ah oo uu muddo 3 maalmo iska rogay dalka talyaaniga madaxweynagii antis roma rogay waliba uu wada hadal la weeldhay ra'iisul wasaaraha dalkaas ee gaseb conte iyo madaxweynaha sergio mattarella usoo waan antirida nagan usoo kulmo la qaaday afigeenka labada agal ee baarlamaanka talyaaniga maruo maria elisabetta casaletta iyo mudane roberto fico wada hadalada madaxweynaha uu la weeldhay aan madaxda talyaaniga yahayeen aanu mar dhalle oo aan diirada la ka saari oo jinta xariirka iyo iskaashiga lamada dal dhinacyada dhaqaalaha waxbarashada maalgashiga iyo horumarinta waliba aan usoo mahadeliyey madaxweyne Mattarella Reisel wasaare Conte iyo afigeenka labada agal sidiirin Johan ka dhawaayeen aniga iyo wafdigayga Soomaaliya iyo Talyaaniga waliba si wada jir la shaqeyn doonana si horumar faa'iido wadaag leh iyo indirsi lahaayeen labadeena shacab iyo madaxweyne Farmaajo madaxweynaha iyo wafdigaysa ayaa hadda roogan magaalada Istanbul meelaysay iyo geek wada hadalka la weeldhayaan madaxweynaha Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan Ibrahim Hassan Ali Ibrahim Tolman telefishanka caalamiga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed bayda wajina.